magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar kamid ah haweenka degan xaafadda Galjano ee magaalada Hargeysa waxaana cod dheer ku taageereen haweenkan sirdiga military ee dawladda Imaaraadka Carab doonayso waxaanay madaxweyne Siiraayo ku amaaneen horumar ay sheegeen inuu dalka ka wado waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka madaxweynaha horumarka madaxweynaha waxqabadka madaxweynaha ku suntan deganaanshaha iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha ku suntan halganka dalka madaxweynaha ku suntan inuu dadka naftiisa u huro oo duurka u galo in jiray uu gasho maanta nasiibkiisa ku simay isagoo qaranay inuu madaxweyne ka noqdo ayaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa mashruuca ay noo keeneen safiirkayaga safiir baashe waa wiil yar oo soo koraya maskax furan leh waxa weeyaan safiirkii ugu waxqabadka badnaa waa safiirka kaliya ee dhaqdhaqaaqa waa safiirka kaliya ee mashaariicda noo keena waxaanu maanta halkan isugu nimid annagoo dumarkii Galjano ah inaanu taageerno madaxweynaha iyaga qaranka Axmed Siiraayo waxaan leenahay madaxweyne waxa aad samaysay si wanaagsan waanu kuu mahadnaqaynaa waxaanu kuleenay madaxweyne jiro joog waxa weeyaan madaxweyne dalka adigaanu kuu dooranay adigaanu ku xukuma adigaa madaxweyne talakaa goodaa si fiican baad yeeshay waxaan ka hadlayaa safiir baashe baashe waa halyeey qaran waa ninka qura ee keenay falay dubay waa dikadii waa ka dikadii keenay mashruuca imika xeradan military waxaan leeyahay baashe dad aan waxba ahayn baa ku dacaayay ku dacaydeynaya ha u joojinin aad iyo aad baan ugu mahadsanahay waxaan kula jiro joog baashow Soomaaliland qof walba oo wax doonaya madaxweynuhu waxba u qabanaya ma jiro qof madaxweynaha ka xiga waddanka madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddanka in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliland shaqo abuur iyo waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyo Soomaaliland marka waxaan jeclaan lahayn inaynu go'aanka madaxweynaha ku raacno maadaama nahay dad dhalinyaro ah oo doonaysa inay dalka iyo dadka iyo dalkaba wax u qabtaan marka waxaan jeclaan lahaa aniga oo ku hadlaya magacayga waxaan taageersanahay go'aanka ay qaateen labada gole iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo aad baan u raacsanahay waana ku taageersanahay waxaan leeyahay midna madaxweyne waad mahadsan tahay waxa aad qabatay aad baad ugu mahadsan tahay waana ku faraxsanahay waana kugu raacsanahay markasta waxaan sheegayaa baarlamaanka iyo gudidu wax go'aanka ay qaateen waana ku faraxsanahay waana ku raacsanahay geerayaa xukuumadda Siiraayo waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maadaama oo aad mashruucyo ballaaran oo dadkeena iyo shicibkeena horumarin u soo sida waxaan leeyahay waxqabad badan baad keenteen waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horeeyay ee dalkeena maanta dhisma qurux badan iyo howlgallo badan ka sameeyay ay dowladdu aad ugu qurux badan tahay Badri Koosan Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.